ardayda macadka caafimaadka Haaji Cabdi ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa ay wadeen lacag aruris ay ka qayb qaadanayaan barnaamijka gurmad qaran oo lagu taakuleynayo dadkii masiibada ka soo gaartay qarxi isku isku soo beey magaalada Muqdisho waxayna lacag dhan 3500 doolar ku wareejiyeen gudiga gurmad qaran heer gobol ugu horeen waxa madasha ka hadlay ardaydii waday barnaamijkan way dhibaatada xamar ay ka dhacday walaalaheena walaalka aragnay dhibaato badan in dhacday khasaar hanti burburday dad agoween waxa ugu badan horta anaga aad noo naxdin gali waxa ahayd marka arnay gabar yar oo ciyaano oo ilaa ilmi ninkii wuxuu ku dhintay meesha in waxaan aan maanta ilmahaygu wax ugu haysto marka ma haysto marka aan TV-da ka hadlaysay aan saashada bara bara qaatay runtii arintaas iyo waxyaalaha kale ka sidan marka arnay runtii waxa weey waxaan u dhalatay waxaan noo fadhiye karin bismillaahir rahmaanir rahiim ardayda reer Haaji Cabdi ee maamulkeedu programku wuxuu ku bilowday qof kasto Soomaali ah oo damiir leh oo damiirkiisu ka danqanayo wixii meesha ka dhacay horta wuxuu sameeyay inuu bixiyo wax kasto uu awoodo annaguna waxaan ka midnahay ummada Soomaaliyeed iyo dad kale badan oo u gurmanayay dadkii dhibaatada ku dhacday marka reer Haaji Cabdi si gaar ah isku abaabuleen arday iyo maamulba ardaydu waxay lacagaha ka soo ururiyeen meel kasta oo ay tigi kariyeen ama guri ahaato ama meherada ahaato ama suuq ahaato ama dad dariiq maray ahaadeen dadkaasna waxay bixinayaan waxa laal wixii ay wadaan kun shilin ba Ilaahay ka dhigay marka ardayda reer Haaji Cabdi waxay soo ururiyeen lacag badan lacagta maamulka gacanta ku haya waxayna ka mid tahay taakulada la gaarsiinayo ummada Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ku dhacday aad iyo aad baan ugu xunnahay wixii meesha ka dhacay qof kasto Soomaali ah oo damiir leh damiirkiisu ka danqanay wixii meesha ka dhacay baatan oo kala sameeyay gurmad kala sameeyay umbi reer Haaji Cabdina ka qayb qaateen oo kaalin weyn ka geysteen kadib waxa goobta ka hadlay agaasimaha macadka Arda Saciid bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh hawshan waxay ku bilaabatay horta ardaydan way u jeeday oo wada teenage wa maartay dad wada dhalinyara oo hadana da' yara oo hadana Soomaalinimadu ay dhabka tahay inkastoo san dawlad arkin oo ayan maartay dawladnimo aysan la kulmin hadana ay dhalinyaro yihiin fikirku sida runta iyagu ka yimi iyaga buu ka yimi iyagu oo ay noo yimaadeen waxay codsadeen in maartay ay walaalahood wax la qaybsadaan oo walaalahood ay tiiraanyada ay ku jiraan maanta ay qaybtooda ka qaataan anaguna waa ku gacan siinay waxa way suuq ayadeen lacag xogaayay ka soo heleen kadibna lacagta aanu hayno waa wax ardaydu soo urursay iyo wax ardayda nafteedu ay bixisay iyo macallimiinta oo mushaharkoodii wax ka jaray iyo maamulka oo cover gareeyay buuxiyay intaas ay ka kooban tahay anaga hordhayada ugu dhaybaan u shaqeynay maalinki khamiista lixda subaxnimo ilaa habeenkii ilaa 3 saac waa shaqeynayeen wanday ba iskuulka ardaydiisu ay baxday oo shaqeysay waxayna maalinta khamiistiiba ahayd maalinta khamiistiiba aanu shaqeynay intii kale toohin iyo waxaaba lagu jiray tacsi iyo tiiraanyo marka halkaas maalina ba reer Haaji Cabdi la jaan qaadeen ardaydu lacagtay soo aruurisay iyo tay naftooda ka soo jareen iyo tii macallimiintu bixisay iyo maamulku tira ahaan tiragood waxaanu haynaa 3500 dollar waxaan rajaynaynaa shilin Soomaali in fact waa ku jira laakiin markaanu bedelnay lacagtaas waxay noqotay 3500 dollar waxaa jira guddi ardada kamida oo Ilaahay ha xifdiye aad u shaqeeyay oo salaad lixda say u bilaabeen habeenkii ilaa 4 saac ku jiray oo aan qada doonan oo aan meel u bixinin oo aan qada ka maqnayn mar walba tiiraanyo iyo oohin ku jiray marka muwaadinimada dadka yaryarka ay ku fiican tahay inay la yimaadaan iyagaana la yimi waan dad yaryar oo muwaadiniina oo ay dhibayso dhibki walaalahood gaaray Cabdullaahi Guure telefishka caalamiga Star garowe